ayadoo bilay ugu dambeeyay wabiga shabeelle dhexmara gobolka Hiiraan oo biyeeraya ayaa xalay saaka waxa lagu arkay wabiga oo keenaya biyo cusub. Dadka qaar ayaa farxad muujinaya isla markaana u dalxiis tagay goobaha wabiga shabeelle, isla markaana baaq u diray dowladda Ethiopia taa oo la sheegay inay biyo xireen ku sameysay. Waa kuwan qaar oo la hadlay warbaahinta, isla markaana codsaday dowladda Soomaaliya inay la xisaabtanto dowladda Maxamed Tawan Ciir Maxamed Daad telefishinka caalamiga Star Balagweyne. Xoolihii xatar waa cabi waayeen, xatar dhar waa lagu dhaqan waayey. Dhibkaas waxaa noolahay dowladda deegaanka Soomaaliya Ethiopia biyo naga xiray. Alxamdulilah, maanta soo dhaweyna wabigi ayaa noo yimiday. Insha allahu tacala si aad iyo aad soo dhaweyna insha allahu tacala. Allah ma taqaan naga dhiibo ma taqaan wax noogu tara insha allahu tacala. Xataa xoolihii waa cabi waa ku rafaadna wal. Soo dhaweyna baaqna waxa u jeedinaya ma taqaana dowladda federaalka Soomaaliya wabiga la xiranayo oo dadka oo ma taqaana oom ugu laynayo. شروط عالم قاعدة ممنوعة كتوبين لعبة إن واحد لقى قبطان بحسن إن شاء الله تعالى دود ويا ددن كبيها انتو سن بيانا يسن ما نوعي بيها يعني وعي ايها يعني كون بي عصبه ولا بات اللي بيها الودر يا عبكر حول ما عبكر بير لقوم ورا بكر سيدا سيدا يعني نوري نقونا يعني عقار جالة علي انت سكري نقونا يعني صالعة وعيوة يعني وحي تكتب بيع القالة وكان البويل وكان العقل وكان حويل حتى لسيه دد كي لسيه بركي لقو نقضي كهر مرو نقضي إلى وين قبت بادي روبا لسيه مدانو كلنا معرك hadda waxaan maro haynaa adoon biyo laga dhaamiyay in balweyne lagu caba hadda biyo keen ana hadaan aan ma taqaanaa ilaahay ma hadan ugu haynaa ma saaka haynaa oo xoolihii wixii oo dhan baa ka soo kacdo wabigaan qartuuranaa ma hadaas ilaahay iskale waxa dhibaato ah oo laga kulmay oon iyo caag yaroo garabka lagu qaadanaa oo mugii la isii jiray hadaan dollar uu joogaa laleeyahay dollar waa waayay qof wax loo dhigay waa la waayay qof walba ceeri qodi ceerkii biyo waa laga waayay wixii dhanaan ay noqdeen baraaga kor la aaday biyo baraag laga keenay beledka saaka ilma lagu siiyey dhibaatadan la kulanay weeyisada haddii afka hata lama geli karo wejigaasaa loo marmariyaa ma haddaas ilaahay ayaa leh mid culus oo noo imaa laheed oo wanaag badanno ma waarug ayaanaha ilaahay noo soo badiyo barwaaqadaas ilaahay noo keen baaqaan jeedinaya waxa waaye webigan ilaahay haddow noo keenay waa mahad haddow keeni waayo ummaddu waa bacde meel afarta qablo wax looga keenay baa laga soo gaaro waa maxamed tawan ciir maxamed daad telefishinka caalamiga star baladweyne.